xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya kana socday gudiga xuquuqda insaanka baarlamaanka isla markaana ay weheliyeen xubno ka socday bulshada rayidka ee gobolka Banaadir ayaa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho maanta waxay ku booqdeen laba gabdhood oo yaryar oo dhawaan fal kufsi ah lagu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose qoysaska labadaasi gabdhood ee ka dhasheen ayaa xubnahani waxa ay gaarsiyeen lacago iyo dhar oo ay ugu deeqeen Dr. Maxamed Yuusuf agaasimaha isbitaalka Madiina ayaa ka warbixiyay xaaladda caafimaad ee labadaasi gabdhood. Gabdhihii waan daaweynay, wariina waxa waaye waa noo jiifaan isbitaalka. Aad u mahadsantihiin, yacni dharkan iyo waxyaalihii kaletood u soo qaadeen caruurtan. Waxaan rajaynaynaa maadaama aad tihiin sharci dejiyaasha in loo helo xataa sharci. Haweenka ka socday bulshada rayidka ee gobolka Banaadir ayaa dhankooda waxa ay cambaarayeen gabadfalkaasi loo geystay gabdhahaasi. Xildhibaanad Xaliima Jaamac, xildhibaan Aasha Koos iyo xildhibaanad Canab Cilmi oo dhammaantoodba ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka gudigiisa xuquuqul insaanka ayaa waxa ay si weyn u cambaarayeen kufsiga loo geystay labadaasi gabdhood iyagoona dalbaday in sharciga la horkeeno kuwii ka dambeeyey waxaana guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ay ku eedeeyeen inuu hortaagan yahay sharcigii lagu xakameyn lahaa xadgudubka gabdhaha waxa la gaar waxaan aaminsanahay in haatan la joogo waqtigii wax lagaga qaban lahaa ee la heli lahaa xeer oo sharci ah oo arrimahan oo kale si toosa wax uga qabto walaalayaal waxa maanta halkaana keenay siqiirada 3 jirka iyo 4 jirka ah ee la kufsaday taasoon maalmahanba wacyigelintooda ka ina baraha bulshada waxna soo dad badanna ay u sameeyeen waxaan leenahay wixii falkaa sameeyey ilaahay baa noo dirnay isaga quwad leh annaga waxaana la leeyahay sharciga ha daba gelina sharciga ka hadha guddida aan ugu qaabilsan baan ka mid ah guddiga xuquuqda insaanka baarlamaanka federaalka soomaaliya ka mid ahay barnaamijkan ka hadhana lagu yidhi guddoonkii baarlamaanka nagu yidhi iskaga hadha joojiya kama shaqayn kartaanba nagu yidhi ugu dambeyntiina waxaa saxaafadda la hadlay xildhibaan Nuur Siidow Baba oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka isla markaana ka mid ah guddiga xuquuqul insaanka maanta halkan waxaan u soo gaarnay inaan soo gaarsiino deeq yar oo ay iska soo ururiyeen xildhibaanada golaha shacabka iyo ururada bulshada rayidka iyo maamulka gobolka Banaadir inaan iyo haweenka gobolka Banaadir inaan soo gaarsiino gabdhihii yaryaraa tacadiga loo geystay waalidiintoodii runtii waa wax yar oo aan isdhihi karno maxaan ku yiraahdaa waxay noqon kartaa dhiig joojin ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhahaas yaryar caafimaad taama allah siiyo kuwii arxan darradaas u geysteyna ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu gacanta laamaha dowladda soo geliyo abdicasiis ibraahin axmed okay tv universal magaalada muqdisho